marka markaan leenahay soomaali ama soomaaliya iyada nafsadeeda dhibaato ka bilaabanaysaa magaceena hadda aan meesha ku fadhino ayaa dhibaato ka bilaabanaysaa oo waxaa dhibaato ka bilaabanaysaa hadda ma waxaan nahay soomaali miyaanahay mase soomaaliyaana soomaali iyo soomaaliyase intay ku kala leexdaan maxayse kala yihiin haddii aan nahay soomaali soomaaliya haddaanaanase say iskula jiraayaan soomaaliga aan soomaaliya ahayn arrintaasi waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay la fududdahay laakiin waa dhibaatada koowaad ee dalkan iyo dadkan soo wajahday hadday tahay mataqaanaa xilligii gobonimodoonka ama hadday tahay markii gobonimo aan qaadannay iyo maanta la jooga laftigeeda intaba dhibaato ay tahay inaan arrinkaas xal loo helin oo aan lays waafajin waxa looga jeedo soomaali iyo soomaali si kastaba ha ahaato soomaali waxaan u jeednaa cirqiga soomaaliga ee ku nool geeska afrika oo ka soo bilaabanaya meesha mataqaana cirqiga soomaaliga iyo nimankaas kale walaalaheena cafarta cafarta ka soo bilaabato toos u socota oo ku gasha badooyinta indiya oo dadka kaleeto qolo kaleo soomaalida kuwa ku xiga meeshay ku dhammaadaan inta u dhexaysa cirqiga ku nool ayaa waxaa la dhahaa soomaali markaas waa cirqi ama waa abtirsiimo cirqi ama dhiig iyo luqad iyo diin iyo dhalasho inta kaleeto waxay tahay waxaan u jeeda haddaan dhahno soomaaliya waxaan u jeednaa intii 1960-kii intii maabka u eg toddobada dowlad looga dhigay oo loo sameeyey calan iyo astaan qaran loo sameeyey intaasna waxaan u jeednaa soomaaliya ayaan u jeednaa marka waxay noqonaysaa inaan yeelanno qaarkeen ay yeeshtaan identity ama abtirsiimo oo ah mid cirqi iyo mid siyaasadeed waa haddaan nahay soomaalida soomaaliya iyo soomaali kaleeto oon isku cirqi nahay laakiin haddii loo eego siyaasadda caalamka identity kale leh oo ayana walaalahayna taasoo annaga aan diidnay oo aan dhahnay maya waxaan noqonaynaa isku identity laakiin systemka adduunyada iyo waxa adduunyada ka dhacay iyo dadkii adduunyada maamulayay ay diideen inaan isku identity aan noqonno dagaalkii aan u galnay waxaa ka dhashay maanta meesha aan naalo meeshaas ay taa macnaha yacni qof kastoo soomaali waxaa rab inuu ogaado dhibaatada ka dhexaysa soomaali iyo soomaaliya ayaa hormood ka ah dhibaatada soomaaliya oo soomaaliya meeshay maanta taala dhigtay.